madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kala qayb galay salaad roob doon oo maanta oo Axad ah laga ogeeyay dhammaanba guud ahaan Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa salaadda roob doonta kala qayb galay boqolaal shacab oo ku tukaday masjid jaamaca magaalada Hargeysa. Waxa uu guud ahaanba shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay gacmaha isu wada qabsadaan sidii uga qayb qaadan lahaayeen qorshayaasha waqtiyada abaaraha dadka dunyadaba ku badbaadi karaan qalbigooda iyo niyadoodana saafi ka dhigaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta iyo madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay salaadda kadib ayaa guud ahaanba shacabiga Soomaaliland waxay ugu baaqeen inay is saamaxaan. Wax la bixiyo biyaha u sadaqa wanaagsan, wax la bixiyo biyaha u sadaqa wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa waa ballaadhan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa awood weyn yahay. Biyihii uu cagtiisa way yaallaan, isagaasi soo dejinaya daruurtaani dul taagan. Ilaahay buu amraya oo soo dejinaya, inagu ma qasbi karno. Marka ilaahay subxaana wa tacaala toobad keenno, ilaahay aan u laabanno, ilaahay aan ku cabsanno, ha la isa saamaxo, sadaqada ha la baxsado, ha la iscaawiyo, qalbiga xaqasadka iyo xiqdiga iyo buqdiga ha laga saaro, si ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo eego oo ilaahay inagu naxariisto. Subxaana ilaahay dabcada inaga aqbalo, ilaahay bariinta inaga aqbalo, ilaahay madar khayr qaba oo duufaan iyo dabayl iyo butar ahay oo idin jihayba siiyo. Ilaahay ducadii sheekhuna akhriyay iyo dhammaan jeebba ducadii safarta ahnaga aqbalo. Ducaa dabadeed, ducada wax mabarbaato yimaadaba ilaahay baa la qorayaa. Ducadana ficil baa lagu daraa. Haddii ducada aan ficil lagu darin ducadii waxbaa ka dhiman. ilaahay bini aadamiga dhulkan inay maamulaan buu doonto khaliifowdaigo qur-aankiisa u sheegay oo ilaahay wuxuu bini aadamiga adduunyada waa khaliifat alardi ha maamulaan. Marka waxa weeye barwaaqadana ha ku maamulaan oo si fiican ha u maamulaan, dhibaatooyinkana caqli ha keenaan oo ha ka baxaan. Xilliyo kala duwan oo abaara soo mareen guud ahaan Soomaaliland, waxa xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Soomaaliland ay ku baraarugaan xilliyada ay taagan yihiin xaaladaha adagii, balse ma jirto qorshayaal rasmi ah oo laga soo saaro ka hor xaaladahaas. Maxamed Faarax Bile, Televishinka Star, Hargeysa.